Dawladda Hoose degmada Ceyrigabo oo beriyihii u dambeeyay ku hawlanayd dhisidda waddo ka badan 4 kilometir oo isku xidhi doonta waddada xabaalaha tagta iyo sidoo kale saylada magaalada Ceyrigabo ayaa waxay maanta dawladda hoose si rasmi ah ugu shubtay daamurkii waddadaasi. Munaasabadii bilowga dhismaha waddadaasina waxaa ka soo qayb galay maayirka degmada Ceyrigabo, bare saab ku xigeenka gobolka Sanaag, taliya qaybta booliiska gobolka, iyo sidoo kale mas-uuliyiin ka tirsan dawladda hoose iyo waliba mas-uuliyiinta gacanta ku haya dhismaha waddadaasi laamiga. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay xogayaa dawladda hoose degmada Ceyrigabo Siciid Cumar Caabi, iyo sidoo kale mas-uul ku hadlayay afka shirkadda dhisaysa waddadaasi. Xafladdii shubitaanka waddada afarta kilomitir iyo barka ah, waddada afarta kilomitir iyo barka ah waxaa iska kaashaday hay-adda USAID iyo dawladda hoose degmada Ceyrigabo. Dawladda hoose waxay ku dartay waddada 2 kilomitir iyo 300, sidaa waxay isugu noqotay 4 kilomitir iyo badh. Waxaynu joognaa stagekii ugu dambeeyey ee shubista daamurka iyo jayga waddada isku xidhaysa xabaalaha iyo saylada iyo kilomitir kale oo lagu kordhiyey oo isna ku soo xidhmaya magaalada. Waxaynu ku jirnaa gebagabadii shaqada. Insha Allahu waxaynu rajaynaynaa sida u dhaqsaha badan in xadhigga looga jaro oo aynu u dhammaystirno stage-ka u dambeeyey. Waxaynu kaloo aada ugu mahadcelinaynaa dawladda hoose oo aada noola shaqaysay oo nala taagnayd habeen iyo maalin, oo amniga iyo shaqada iyo kontroolkeedaba na dul joogtay. Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay taliyaha qaybta booliiska gobolka Sanaag Cabdirasaaq Maxamed Faarax, iyo sidoo kale maayirka degmada Ceyrigabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo bulshada magaalada Ceyrigabo ugu baaqay in ay ka qayb qaataan horumarka ka socda gudaha magaalada Ceyrigabo. Mahad ballaadhan u celinaynaa dawladda hoose degmada Ceyrigabo, hay-adda USAID iyo kambaniga Rugsan, iyo waliba hay-adda horumarinta waddooyinka iyaduna gacan ka geysatay intaasoo iska kaashanaya dhismaha waddadan 4 kilomitir iyo barka ee maanta gebagabada. Intay naga dhimanna inay malaha aynu aragno Ceyrigabo wada laami aynu raqraqdi ka raysanno. Maanta gebagabada joogta ee lagu shubayo daamirka iyo jayga, insha Allah 4 kilomitir iyo barh weyn aanu ballan qaadaynaa mar kastoo wax nala siiyoba inaanu ku darro intaana siisaan kolleyba inaanu in badan ku darro ama in leeg ama barhkeed. Waxaanu mahad badan u jeedinaynaa hay-adda waddooyinka oo runtii uu naga dhexeeyo iskaashi dhinaca gaadiidka, dhinaca farsamada, dhinaca qalabka, oo noo agar baxday oo mar walbana siisa gaadiidka waddada Ceyrigabo jooga annaguna aanu siino marka waxa aanu hayno nacdaadkayaga reer Ceyrigabo. Waxaanu iminka wadnaa 17 iyo 18 kilomitir oo laamiya, ilaa iminka kaalintii muwaadiniinta ma hayno. Haddayin kuwa jooga, haddayin kuwa maqanba, malaa dowladdan baa sugaysaa miyo waqti dambe. Waxaanu idin leenahay ka soo qayb gala dariiqadii waa gebagabo. Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiye ku xigeenka gobolka Sanaag Ismaaciil Cabdi Xasan, isagoona dawladda hoose ku ammaanay horumarka ay ka waddo magaalada Ceyrigabo. Runaanti aad baan ugu faraxsanahay maanta 4 kilomitir iyo barka waddada dheer ee isku xidha xabaalaha iyo saylada ee dhammaanaysa haddeer dhammaad ku dhow waxa weeye ay iska kaashadeen dawladda hoose iyo hay-addan USAID oo wakiil u ah Rugsan. Si kastaba ahaatee, dawladda hoose degmada Ceyrigabo ayaa beriyihii ugu dambeeyey ku hawlanayd qurxin iyo sidoo kale dhisidda laamiyo cusub oo laga yaglelo gudaha magaalada Ceyrigabo. Cabdiraxmaan Axmed Ilsar, Star TV, Ceyrigabo.